dalka jarmalka gaar ahaan magaalada Frankfurt waxaa lagu soo dhaweeyay fanaanka caanka ah ee Nuur Daalacay oo ka qayb galaya xafladda 18 May ee ka dhacaysa dalka jarmalka ugu horeyna xafladdaasi soo dhaweynta lagu sameeyay madaarka waxa ka hadlay gudida qabanqaabada xafladda 18 May ee dalka jarmalka gaar ahaan ka dhici doonta magaalada Mannheim ee dalka Germany dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland ku dhaqan wadanka Jarmalka iyo dhaafihiisa inaan ku soo dhaweyno Ilaahay baa weyne fanaanka weyn astaanta qaran Nuur Aadan Jaamac adeer soo dhowo waan kuleenay ku soo dhowo dalkaagii labaad ku soo dhowo ummad ku jecel ku soo dhowo ummad ku heegana ku soo dhowo ummad ka bada kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan lahaan darisa oo u diyaara in ay kula muujiyaan qarannimada Soomaaliland maalinta berri tuula ay tahay bishu 10ka bisha May iyo Mannheim baa inoo ballan dhalinyarada Jarmalka iyo intana waaxigeeda ku noolbaa waxaan u diyaarinay hool ballaaran oo waxaa hadda soo gaadhay magaalada Frankfurt ee dalkani Jarmalka Nuur Daalacay waxaa garabkiisa taagan boqoradii ummadda Soomaaliyeed ama asal burco dhinacaana inantii Jarmalka xoreysatay ama Soomaaliland xaqlaha ka ahayd xidigta Jarmalka siyaasadii weyneyd ee Nasra Cabdiraxmaan ridwaan maxamed gohe abaabulaha ama promoterka 18ka May iyo dhalinyaro reer Soomaaliland oo runtii qiimo badan aqoonyahanno saxaafad waxaa ku soo dhaweynaya kow ninka barnaamijka inta badan awooddiisu ay ku dhacday iyadoo gudoomiye jaaleeduna uu soo socdo ridwaan maxamed gohe kalmadiiyo laba kadibna amaala sarfurcaad u dhiibaysa xidigtaad u dhiibaysaa asalaamu calaykum horta dhammaantiin hadaan aad iyo aad idiin salaamo dhalinyarta quruxda badan leh maanta halkan waxay u joogaan inay fanaankooda soo dhaweeyaan xafladdii qaranka oo lagu qaban doono magaalada Mannheim 10ka bisha oo berri ah habeenimeedka sabtida soo galayso muhiimadda halkan aan isugu nimid waxa weeye inaan fanaankeygii soo dhaweyno xafladda qaranka aan ku socosino aad u mahadsan yahay ridwaan maxamed gohe fanaankeenii amal aad iyo aad asalaamu calaykum waxaan halkan aad ugu soo dhaweyna maadaama hadda dee jarmalka aanugu degan anaa imika jarmalka degan dibooduaa soo dhaweynaya fanaankaygii weynaa Nuur Daalacay walaalkay waxaan kuleeya kusoo dhawo halkan deeshowgii qarniga ayaa waxa kuu dhacaya garab gahaagan u taagana maasha allah tabaarakallah dhammaan reer Soomaaliland aad bay islaamiy asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu halkan waxaan kusoo dhaweynaya fanaankayga qaaliga ah Nuur Daalacay marna habrata aanu ahay oogad baan ugu faraxsanahay waxa lay habar soo dhawow wadanka wadankaagi weeyaan jaaliyadaadi baa joogta dadkaagi baa jooga xafladdaadana maasha allah tabaarakallah waxaan leenahay dee dal iyo dibad waa laisga yimido saddex xoolo la isku furaano karayna maasha allah tabaarakallah soo dhawow waa lay habar yar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya dhalinyar qaranka jecel saa u wada taagan adduunka meel walba isaga timid dee jarmalka inay isku dhadhowyeebaa waa qaarado isku yimid horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan leeyahay soo dhawey Nuur Nuur waa qarankii oo lugaynaya markaa waxaan leeyahay ID meydani ID meeyadii hore way ka digantay dunida meel kastoo la joogo si gaaro labilaaba looga dabaaldegayaa habi ID mey baan idin leeyahay farxad baynu ku kulmaynaa insha allah waalaikum salaam ya dhammaantiin waxaan si heer qaran ah gobonimo ku jirto iyo wanaag baan kusoo dhaweynayaa fanaankeena weyn anigu waxaan loo aqaanaa xukun ka mid ah gudaha Soomaaliland aan istaagan tahay Soomaaliland aan loo dhowrayn leenahay habi ay tiin mey baan leeyahay qof kasta reer Soomaaliland meel kasta u joogo daafaha dunida waxaynu xusaynaa waa maalin ciida habeen dambe qofka la waayaa halaal haya naga mid maaha baan leenahay qof kasta uba calankaaga soo qaado soo diyaar garow si gobonimona kusoo talagal calankayna kor u qaadnaa inoo ballanahay abwaanadeen israacinayna abwaan garnay isuga dheeraaday bargalnay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay reer Jarmal waxaan idiin keenay Nuur Daalacay waa rukun ka mid ah rukumada qaranka sida abwaankeena hore sheegay si qaangaara aynu xafladda iskugu nimaadno habeen dambe haddii ilaahay raado qaranka aynu u muujino awooddeena iyo xuduuddeena aynu muujino dabaaldegu wuxuu ka mid yahay
هل جنكو كم ذي هاي إنه سو ناقصان أو روح بدن أو حرمان له أو ضد كده بدي يوجي من حال السماء أي معرفة كل فتاة عرفت كمان على مسلم أيا اللي كده شيل يا وينوي هبي من هاي من هاي ما هكذا على أنا تربي بس إذا تبدنا محمد بيهم بكون غنى إن نضيعش يلا صير دوان هو أنا هري لو ما هذلو نور دلعي وأستانتي أمتيز هو كم ذا حكومة ذا قرن في جمهورية الصومال اللي هاي فنانين الصومالان أنا صو شغل تجينا قرن كأوش قيّة فنانين الصومالان وحوي فنان كقول عتير نور دلعير كم يصير شو وبيجيو أنا هن أيتين ويا لا جاي نصيب يا أيان أيان أهل أيان المانت جد مفروض يعني هبين تبدأ عيشو بسكي إذا فرود الصومالان هاي أفضل فرود الصومالان هو شمل في الجو حالنا وركي وين كريه يكيد بوران كريه يكيد ديار صوبع كريه يكيد ترن قرحن كريه MMTV يا TV قرقة ويقول هالكن إن بدن يبصبه مركز سود وضل لي هاي اللي بدأ تجينا آت يا آت بدكم هذا غيا وهاي هاي عدد وينو هعيان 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 يا وايمو بلنتي واو وحن كنت بالدقي ده غير كين وقت هذا مو مريا أو هو ناقصنا من عكرنا عاد وزي بطيء. أنا صوبت اللو عاد وسنة يي صوبت الصومال لان أنا ما قرنا إنه ده ما في دلما تقوس على وأنا حين حين نوري. ما كا عاد وين واحد نتصي لا. سكدومي دينا وعند السنة أود دينا وعند السنة هنا نقدر تعين الصومال لان درس نحي وأنا عند دلمين لكن أنا حقولنا هنا نولاب. ما كا مركز توتشوبتان وعن ذكو برانشليا أو عن ذكرات الدارجيا إن السعلاتان يسكتوا بناتان وحي يرى إن قد حيا حسابته والله ما يساه سومالي لا نبقى ولا شقينيا مركا أنا أصلا كون أحسن أنا دوركن مرتي كاجو أحسن أي كل والله ما يا سومالي لا بين لنا هاي قريب بين لنا هاي قريب هسي وسومالي لا مركا قريب لنا إنه ذي لشنو جيب بين كودا بحني كليا لامين الحي يا حسابتي يو إبارتي لولو ميسا وسياسة جيت بين كنا لا لقيت كاس عينو وصلك ولا عينو يا هذي لقيت كشرناه إنه ده دمانينا ده لامو هو دمانين بس لقيت كاس إنه لا شيءنا شو بالي لان هذا ولا تشوف أنا ولا تشوف أنا ولا هذا Happy 18 May كم عارن شيء جيبانجيا ولا شر دهبناس كيت صلى على التعبة مركز تجميل كاستا كده استعمال ديجيتا سومتيل إيو إيدها كده أكون كاكا بانجيجا أو كده معمول على التعبة وصورة قولة شنقة الدنيا عصرية وكما معمول أبقى دها بلاس نورمال ميت كاجمالية دي هدك لسه تجاب ستوري بلاي ستور أبقى دها بلاس